cudurka kansarka ayaa dad badan oo da'da dhexdhexaadka ah ku dila dalalka hoodanka marka la barbardhigo cudurrada kale ee wadnaha ku dhaca. Sidaasina waxaa lagu ogaaday daraasad la sameeyay dunida oo dhan. Cudurrada wadnaha ku dhaca iyo faaliga ayaa ah kuwa ugu badan ee dadka da'daasi ah u dhintaan, laakiin cilmi baarayaashu waxay leeyihiin dalalka hoodanka ah ayaa ah dadka da'da dhexdhexaadka ahi 2.5 goor ugu dhow yihiin in kansar dilo marka la barbardhigo cudurrada wadnaha ku dhaca. Dalalka saboolka ah ayaa cudurrada wadnaha ku dhaca u badan yihiin kuwa ay u dhintaan dadka da'da dhexdhexaadka ahi oo 3 goor uu qofku ugu dhow yahay kansarka. Daraasadan oo lagu baahiyay majalada Lancet ayaa waxa ay tahay miida barnaamij cilmi baarisood oo lagu hayay kumanaan qof oo ku nool 20 dal, waxaana ku jiray dadka Ingiriiska. Cilmi baarista waxaa hormuud u ahaa koox khubara ah oo ka tirsan jaamacadda McMaster ee dalka Canada oo dirsay nolosha 160,000 oo qof oo ka qayb galay daraasadaasi oo socotay 2005 ilaa 2006. Waxaanay dadka da'doodu celcelis ahaan ahayd 50 jir. Dadkii daraasadda lagu sameeyay waxaa dhintay 11,000 oo ka mid ah, waxaana caddaatay in dadka dalalka saboolka ah ku nooli ay 4 goor dhimashada uga dhawaayeen kuwa ku nool dalalka hoodanka ah. Qiyaastii 2,000 oo dadkii dhintay geeridooda waxaa sababay may caddayn. Kuwa kale ee cudurrada wadnaha ku dhaca ayaa sababay geerida 40% dadka ku noolaa dalalka saboolka, halka ay kuwa ku noolaa dalalka hoodanka ahna ahaydeen wax ka yar rubuc. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in sababtu noqon karto in dadka ku nool dalalka hoodanka ahi ay daawoon iyo adeegyo fiican ka helaan cisbitaaladooda. Jeremy Berson oo ka tirsan ururka British Heart Foundation oo ka shaqeeya wacyigelinta caafimaadka wadnaha ayaa sheegay in isbeddelka weyni muujinayo in dad badan ka badbaadeen faaliga iyo cudurrada kale ee wadnaha ku dhaca, laakiin ay jirta, buu yidhi, in ay sii kordhayso tirada dadka la tiicaya, buu yidhi. Cawaaqibta xun ee ka taagan cudurrada ku dhaca wadnuhu. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Wararka Star TV.